galab wanaagsan saaxiibyal meel ka soo joogta nu diyaar garoobay wararkeena galabnimo waa sabti taariikhda ay ku beegantahay 24ka July sanadka 2022 wararkeena galabnimana qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka dagaalo culus oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay qasaaraha ka dhashay dagaalka caasimada ka dhacay xogii ugu dambeeyay dagaalkaas cid u dhaxay macluumaadyo ka qarsoonay in kugu soo gudbin doonaa maxaa la gudboon ra'iisul wasaare Roble kadib tallaabadii shaqada ka eryay sarkaalkii uga awooda badnaa hay'adda NISA haddaba maxay tahay tallaabada xigta ra'iisul wasaare Roble uu damacsay ay macluumaadyo kale aan NISA gudbin doonaa midowga musharaxiinta warka soo saaray xilka qaadista ra'iisul wasaare Roble uu ku sameeyay xubnaha uga awooda badnaa hay'adda NISA iyo fariin cajiib ah loo diray farmaajo qoraalka midowga musharaxiinta ka soo baxay inuu idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashada aqalka sare hal maalin kaliya ayaa ka hartay inay bilaabato doorashada aqalka sare maxaa ka soconaya magaalada Kismaayo maanta Sabti ah dhaqdhaqaaqa Kismaayo waana magaalada kaliya ee laga dareemay dhaqdhaqaaqa doorashada aqalka sare iyo xogo ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa waxa kale qayb ka noqon doona saaxiib yal Ilhaan Umar ayaa ka hadashay duqeymaha isdaba jooga ka soconaya gobolka Mudug ayadoo Joe Biden su'aalo cajiib ah weydiisay ku saabsan duqeymahaas iyo wasiir fiqi wasiirka amniga galmudug oo ka carooday ka hadlada Ilhaan duqeymaha gobolka Mudug ka soconaya qodobadaasi kuma kala muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa saaxiibyal qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena subscribe ino dhe gambaleel kala taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahno soo dhawaada waxaa soo ku bilaabay doona dagaalada culus ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan macluumaadyada dagaaladaas ayaan eegayna iyo qasaaraha ilaa hadda la ogaaday oo aad u sii kordhaya warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay dagaal culus oo dhaxmaray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay qaybo ka mid ah magaalada caasimada ee Muqdisho waxaana la soo sheegay dagaalku sababay qasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ay tirada dhimashadu aad u kordhiso dagaalka ayaa u dhaxay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo qaybo ka mid ah magaalada caasimada ee Muqdisho maanta ku dagaalamay dagaalkan ayaa muddo saacad iyo wax ka badanba socday wuxuuna ka bilowday aaga isgoyska X control afgooye kadib markii ay isku dhaceen ciidamo isku qabtay lacago laga qaaday gaadiidka wararka qaar ayaa sheegay in ciidamada booliska ee haram cad halkaas ku sugnaa ay lacag qaadayeen ciidamo kale oo saraakiil military ahna halkaas ay yimaadeen ayna lacagii ay wax ka rabeen ay isku qabteen taasoo sababtay in muddo saacad dagaalo culus ay ka dhacay caasimada inta la xaqiijiyay waxa dagaaladaani ku dhintay 6 qof oo shacab ah oo 2 ka mid ah askar yihiin iyo 9 qof oo kale dhaawacay ku dhaawacmay dagaalkaasi sida ay noo xaqiijiyeen dad goob joogayaala sidoo kale inta iska horimaadka nu socdo waxa la soo sheegay 4 ruux oo shacab ah oo dhaawacyo culus soo gaaray inta la soo orday isbitaalada ay wadada ku dhinteen dadkaas ayaa u badnaa 2 ka mid ah arday oo socday jaamacad ku taala halkaas jaamacadda Muqdisho iyo laba haweenay oo goob ganacsi ama maqaaxi lagu shaaxiyo oo goobta dagaalku ka dhacay ee aaga laga gaadiidka BLK X control ku lahaa maqaaxi lagu shaaxiyo ina dhaawacyo culus ay soo gaareen oo markii dambe ay u dhinteen xaaladda ayaa aad u kacsan waxana meeshaasi lagu dagaalamay noqotay meel lagu kala cararay aagag dagaal dhaqdhaqaaqii ciidan ayaa soconaya ciidamada haramcada kuwa dowladda ayaa halkaas u dhufeysay ka sameeyay waxaa la sheegay ciidamada military in ciidamo ka amar qaata saraakiil military oo hoostaga gudoomiyaha degmada Daynil Jaafar sida wararku ay sheegayaan xiisad ayaa wali jirta mana jirta cid kala dhax gashay waxaana hakad ku jira dhaqdhaqaaqa ganacsiga X control afgooye ee Muqdisho waxaana walaac laga muujinayaa in mar kale rabshado ay bilaabaan ma jiro wali wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amaanka ee Soomaaliya
ku aadan isirsaasaynta dhalisay dhimashadii dhaawaca muqdisho inta badan waxaa ka dhaca dagaalow dhexya ciidamo ka wada tirsan dowladda waxaana qasaaraha ugu badan soo gaara dadka rayidka ee caasimada lagu dul dagaalamo xiriiraha la sameeyay booliiska iyo waliba maamulka gobolka Banaadir ayay midkoodna ka jawaabeen wicitaanadeena si ay wax kaga wadin waxay kala socdaan dagaaladan caasimada ka dhacaya iyo xiisadda halkaasii ka jirta wixii waraay soo kordhaa wararkeena caawa ayaad ku maqli doontaan maxaa la gudbay ra'iisul wasaare Roble kadib talaabadii uu qaaday ee shaqo ka eryada xubnaha NISA ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay xilalkii ka qaxilka qaadis ku sameeyay saraakiil ka tirsan hay'adda nabadsugida waxaana la helay xog qarsoon oo kale ayaa sidoo kale lagu bogaaday talaabada Roble uu qaaday kuna muujiyay awoodiisa siyaasadeed iyo mid hadda dalka uu ku hoggaaminayo Cabdiraxmaan Cabshakuur Warsame ayaa ka mid ah siyaasiyiinta taageeray go'aanka Roble uu shaaca kaga qaaday in xilka ra'iisul wasaaraha uu ka qaaday xubno saraakiila ra'iisul wasaaruhu halyay ah oo sarreeya sharciga isla markaana waxaan ku talinaynaa inuu ku adkaysto go'aanada ilaalinta sharciga iyo nidaamka dowladnimo ayuu yiri Cabdiraxmaan sidoo kale Cabdiraxmaan Cabshakuur Warsame ayaa xusay in Roble ay la gudboonta inuu muujiyo feejignaan dheeriya wuxuuna tilmaamay inay suurtagalata in gadaal dagaal rogaal celisa lagu soo qaado oo uu ka yimaado madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo Italiya hay-adda nabadsugida siyaasigan oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkay in ra'iisul wasaaruhu loogu fadhiyo inuu ku adkeysto ilaalinta sharciga kana hor yimaado isla markaana ku takrifal awoodeed uu diido waxaan hubaa Roble oo lagu soo weerari doonaa weerar wuxuu kaga imaan doonaa fahdi farmaajo ayuu yiri Cabdiraxmaan laba jeer ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabshakuur waa laba jeer ayaa la sheegay Roble inuu u digay xubnaha xadda xilka laga qaaday laakiin Cabdiraxmaan Cabshakuur ayaa sheegay in mar walba loo baahan yahay in feejignaan dheeri uu sameeyo ra'iisul wasaaruhu maadaama dagaal rogaal celina ay soo lagu soo qaaday dalo Roble waa inaad sharciga ku adkaysataa ayuu yiri Cabdiraxmaan asagoo sabab ugu dhigay in ku takrifal awoodeed ay qaraar fahdi farmaajo sidaasna aysan ku aaminsanin dhinaca kale waxaa shaaca laga qaaday in talyaasha ciidanka xooga sida booliiska iyo waliba militariga ra'iisul wasaaruhu amar u sii isla markaana uu faray inay ka baxaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka asagoo ku amaanay keliya inay gutaan waajibaadka sharciga ilaalinta amniga dalka wuxuuna ra'iisul wasaare Roble sheegay inuu faray taliyaha booliiska taliyaha militariga ka nisaba inaysan ku milmi karin arrimaha doorashooyinka iyo waliba siyaasadda waxaa muuqata taliyaha ciidanka xooga taliyaha ciidanka booliiska la faray amarka ra'iisul wasaaraha waxayna dibadda ka taageen waxayna bannaanka ka istaagan siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka laakiin taliyaha hay'adda nabadsugida wuxuu si awooda u sheeganayaa ku lug lahaanshaha siyaasadda doorashooyinka ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkan ayaa ku soo aaday xilli shalay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilka ka qaaday agaasimihii shaqaalaha hay'adda NISA iyo taliyaha nabadsugida garoonka diyaaradaha kadib markii ay ka hor yimaadeen amar ra'iisul wasaaruhu bixiyo ah inaan dadna garoonka lagu celin karin kuwaas oo ku wajahan magaalo xeebeedka Kismaayo iyo magaalada la yiraahdo Gedo gobolkaasi Gedo magaalooyinkiisa Garbahaare iyo Bardheere haddaba dhinaca kale la midiga musharaxiinta ayaa ina war ka soo saaray xilka qaadista lagu sameeyay saraakiisha ugu sareysa hay-adda NISA golaha midiga musharaxiinta Soomaaliya ayaa soo saaray war saxaafadeed oo talaabadii ra'iisul wasaare Roble xilka kaga xajibay saraakiil ka tirsan hay-adda NISA fariin loo diray madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ugu horeyn golaha ayaa taageeray go'aankii ra'iisul wasaaruhu xilka kaga qaaday madaxa shaqaalaha hay-adda NISA Cabdullaahi Kulan iyo taliyaha hay-adda NISA ee garoonka diyaaradaha Cabdiwahaab Sheekh Aadan kuwaas oo sida lagu sheegay qoraalkan isku dayay inay si sharci darro ay kaga hor istagaan xaqa dastuurka xorriyadda saxaafadda iyo dhaqdhaqaaqa midnimada Soomaaliya goluhu oo ka duulaya marxaladda adag ee dalku marayo iyo xaaladda kale guurka ee doorashada waxa ugu baaqeela dhammaan barlaamaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka in si wada jira loogu dhowro dastuurka sareynta sharciga lagana dheeraado wax kasta oo khilaafa iyo dib u dhac abuuri kara ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay midooda musharaxiinta sidoo kale golaha ayaa soo jeediyay talaabadan uu ra'iisul wasaaruhu qaaday in ay ka hortagayso xayiraad sharci darro oo lagu sameeyo xorriyadda safarka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta u safraya gobollada dalka goluhu wuxuu ku adkeysanayaa madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo waa inuu ka waantoobaa ku tumashada dastuurka dalka waa inuu caddeeyaa oo joojiyaa faragelinta joogtada ee uu ku hayo geeddi socodka doorashooyinka dalka
dalku doorashada uu jeeyay doorasho xuri xalaal ayaana qabsoomaysa ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay golaha midiga musharaxiinta qoraalka golaha midiga musharaxiinta ayaa ku muujin in wali ay muuqato fargelinta farmaajo arrimaha doorashooyinka ayagoo farmaajo sheegay inay aad u adagtahay in barnaanka ku isaga arrimaha doorashooyinka roble ayaa ugu baaqay in si taxaddar leh loo eego dhaqdhaqaaqa farmaajo ee doorashooyinka qoraalka golaha midiga musharaxiinta ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaare roble uu qaaday tallaabooyin waaweyn uu shaqada kaga eryay rag waaweyn oo siyaasadda iyo weliba sirdoonkaba miisaan culus ku lahaa dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey maxaa maanta ka soconaya magaalada kismaayo ee wararkii ugu dambeeyey doorashada aqalka sare dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada ayaa haata wada udiyaargaroobigii ugu dambeeyey doorashada aqalka sare taasoo si rasmi u bilaabay doonta maalinta berri oo axada waxaana magaalo xeebeedka kismaayo ee taa magaalada keliya ilaa hadda la xaqiijiyey in maalinta berri ay ka dhacayso doorashada aqalka sare guddoomiyaha guddiga doorashooyinka jubbal ayaa shaaca ka qaaday in doorashada 8 kursi oo golaha shacabka oo golaha aqalka sare ah ay ka imaanayaan jubbaland ay diyaariyeen beri oo axad ahna 25 July sanadkani qabsoomi doonto sidoo kale guddiga ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen qabsoomidda doorashada oo waqtigeeda lagu fuliyay islamarkaana jadwalkan u yaa midkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka wararka ayaa sheegay in saacadaha soo socda kismaayo ay gaari doonaan xubno ka socda dowladda dhexe ee soomaaliya waxaana hogaaminaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan ciro oo dusha saartay mas-uuliyadda doorashooyinka waxaana la soo sheegay in xubnaha la rabo in beri gurjoogto ay ka noqdaan doorashada aqalka sare ee kismaayo ka bilaabanaysa doorashadan ayaa mid xasaasi ah waxaana ka qayb galaya shaqhsiyaad kala duwan oo doonaya inay ka mid noqdaan senatarada cusub ee baarlamaanka soomaaliya ammaanka ayaa aada loo adkeeyey waxaana ciidamo dheeraada la dhigay goobo muhiima oo ku yaala magaalo xeebeedka kismaayo jubbaland ayaa haddii ay ku guuleysata qabashada doorashadan waxay noqonaysaa maamul goboleedkii ugu horreeyay qabta doorashada aqalka sare taas oo ah biddii ugu horreysay noqonayso inkastoo maamul goboleedyada kale weli aysan u diyaarsaneen doorashada soomaaliya ayaa soo martay marxalado kala duwan waxayna saaxiibo ka dhigtay dad badan oo siyaasadda ku kala irdhoobay iyo kuwo siyaasaddu isku diidanaa hase yeeshee axmed madoobe ayaa la sheegaya sababta ugu weyn hadda doorashada ugu doorbiday tahay isagoo ka ordaya in bisha agoosto haddii la gaaro oo muddoxileedkiisu u idlaalayo ugu dambeyna ilhaan cumar ayaa war la yaab leh kasoo saartay duqeymaha isdaba jooga ee ka soconaya gobolkaasi mudug iyadoo john biden su-aale ka weydiisay senator ilhaan cumar oo ka mid ah aqalka kongareeska waddanka mareykanka ayaa ka hadashay duqeyntii toddobaadkan ee dowladda mareykanka ay ka fulisay gobolka mudug ee soomaaliya gaar ahaan gobolkaasi mudug goonfurta ilhaan cumar ayaa su-aal ka keentay duqeymaha mareykanku ka fulinaya soomaaliya waxaana sheegtay in loo baahan yahay in baaris lagu sameeyo duqeyntii ugu dambeysay si loo helo macluumaad dhammaystiro ku saabsan weerarada xagga cirka ee mareykanka soomaaliya uu ka geysanayo sidoo kale waxay sheegtay in duqeymaha ay u baahan yihiin istaraatiijiyad ballaaran diiradana lagu saaro amniga soomaaliya si aan u wajahno ka hortaga argagixiisada ee al-shabaab waxay u baahan tahay istaraatiijiyad guud ee siyaasadeed ee soomaaliya in lagu wajaho ayay tiri senatarada waxay kaloo inta ay ku dartay inay jiraan qeybo badan oo soomaaliya oo al-shabaab dhibaato xooggan ay ku hayaan laakiin u baahan in la helo istaraatiijiyad mareykanka ayaa ka mid a dalalka dhinaca militariga iyo howlgallada ciidanba ka wada soomaaliya kuwaas dowladda soomaaliyana taageeraya si kastaba hadal kale ayaa ku soo aadaya iyadoo duqeymihii dhowaan jimcihii ka dhacay gobolkaasi mudug koonfurta soomaaliya uu mareykanka garab ku siinayay ciidamada xoogga soomaaliya iyo kuwa galmudug laguna ciritirayay dhaqdhaqaaqa al-shabaab duqeymahan ayaa dhammaantoodba dhacay xilli dagaalo culus ay ka soconayaan gobolkaasi gedo waagaag saaxiibyaal galab wanaagsan warar bixinadeena galabnimo ayaan intaasi kusoo koobeynaa.